أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسور نوادا وراركي وقدن بيي حوك حساسية عيدان او أبابولان قاب بيلد أو دولان كبلاوي شبيلة دحي سلاماركاسين بيلوين تا مدلوت أو هوكي او قادتاي الركاق قحي صدال شباب سراكيل سرسر أو كاترسان الركال شباب وسكسور ديوي دولة فيدرالك سوماليا aan ku horeeyay iyadoo in muddo ahi beesha mudulood lagu dhaliilay inay ka jeefteen halganka dalka looga xureynayo ururka argagixisada al-shabaab ayaa maanta ugu dambeyn ay shidaalkooda ku dhaamiyeen gaadiidkooda dagaalka iyo gawaaridii tignikada ahaa ee minaraayo yaalay isla markaasina farmaajo loogu hanjabi jiray qof ka mid ah dadka ku sugan goobta abaabulka lagu sameynayay ayaa warbaahinta qaar u sheegay in hadda iyo kadib uu yahay guluf iyo in laga wada qayb qaato dagaalka ururka argagixisada al-shabaab waxay taas ka dhigan tahay in shabeellada dhexe laga bilaabayo xureynta al-shabaab iyo deegaanada ay ka joogaan taas oo in muddo ahi laga sugayay ciidanka dowladda inay qaadaan duulaankaasi ciidamo fara badan oo ku abtirsada beelweynta mudulooda ayaana dhaqaaqyo xoog leh ka waday maalmihii lasoo dhaafay muqdisho kuwaas oo u dhaqaaqay shabeellada dhexe warar soo baxaya ayaa sheegaya in ururka argagixisada al-shabaab ay bilaabeen in daawacyadii yaalay degmada aadan yabaal oo uu ku jiro cali dheere ka daabulan si ay uga badbaadaan duulaanka lagu soo yahay halkaasi dhanka kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la filayaa inuu saldhig ka samaysto cadalla dhowaan si uu u hoggaamiyo dagaalka laysugu furayo shabeellada dhexe hiiraan ilaa galgaduud madaxweyne cali guud laabe oo horkici doona dagaalkaasi beelweynta mudulooda ayaa 20 cisho lagu bogaadinayay inay kacaan isla markaasina ay garab siiyaan walaalahoo deriska la ah ee beelweynta xawaadle ee gebi ahaanba soo kuusay ururka argagixisada al-shabaab si kastaba ha ahaatee abgaal hubki ayuu qaatay dhinaca kale shabaab soo baxsaday oo ciidamada dowladda u gacan galay cabdisamed liibaan maxamed oo magaciisu afgarashadu yahay cabdimaalik ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu yahay magaalada dhuusamareeb cabdimaalik ayaa kooxda argagixisada al-shabaab u qaabilsanaa kaydinta macluumaadka saldhigga ceelbuur isagoo kala soo goostay maleeshiyaadka al-shabaab qori noociisu yahay AK-47 waxa uu sheegay in uu argagixisada ugu biiray muqdisho oo laga kaxaystay 3 sano ka hor isagoo ah arday dhigta dugsiga sare markaas kadib waxa uu tababar ku qaatay goobo kala duwan oo ka mid ah deegaanada ay ku dhuumaalaysanayeen argagixisada al-shabaab cabdisamed ayaa sheegay in uu u adkaysan waayey dhaqamada argagixisada ee foosha xun iyo duruufaha adag ee soo wajahay xubnaha kooxdaasi taas oo ku saabsan soo baxsashadiisa iyo in uu isku soo dhiibo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee mar haddii saraakiishii ugu sarraysay ururka al-shabaab la dilayo maxaa ka filan kartaa dadka caadiga ahaa ee awalba dhib ku qabay in ay ka baxaan laakiin la dilayo hadda meel kasta ayay u cararayaan gambasho ayay ku jiraan diyaarada ayay ka cabsanayaan dhulka hiiraan iyo beelweynta xawaadle ayaa dhinac ka soo kuusaya qaraxii maanta ka dhacay magaalada beledweyne siyaasiyiinta iyo shacabka reer beledweyne waxa ay yidhaahdeen haddaad maalin kasta 100 xataa naga dishaan dhiiggeena oo socdo ayaan ida burbursanaynaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn oo xooggan ayaa ka dhacay beledweyne isla markaasina mas-uuliyiin sarsare ayaa halkaasi ku dhintay ururka al-shabaab ayaa si xun loo baacsanayaa kadib markii dhaxal sugihii xalay ama shalay la dilay ayay iminka beledweyne gilgileen warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan wararka hordhaca ah ee la helayo ayaa sheegaya in qaraxyada oo loo adeegsaday gaari weyn oo nooca soomaalida u taqaano UD ama UD waxaana ku nafwaayay dad gaaraya 10 ruux oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan hir shabeelle iyo maamulka gobolka hiiraan warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka hiiraan abuukar maadey iyo wasiirka caafimaadka hir shabeelle doctor sakariye hurre la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qaraxyada maanta lagu weeraray caasimadda gobolka hiiraan sidoo kale xildhibaan ka mid ah xildhibaanada gobolka hiiraan ee hir shabeelle matala laguna magacaabo isaaq geelle ayaa halkaas ugu geeriyooday weerarkani ayaa ku soo aadaya saacado kadib markii dowladda ay sheegtay inay duqeyn ku dishay dhaxal sugihii al-shabaab isla markaasna lagu magacaabayay nadiir
asa ahaatee wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhacay baladweyne ayaa isa soo taraya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa qaraxaasi ka badbaaday. Waraysi uu siiyey BBC-da ayuu sheegay in asiga loo dan lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, hase ahaatee waxa uu yidhi, "Taas aad ayaan u ogeynay, laakiin tan way dhacday." Su'aal ayaa la weydiiyey oo la yidhi sidee u suura gashay inuu gaari qaraxa gudaha u soo galo. Laba qarax ayay ahayd, mid waxa uu ku dhacay kontroolka hore, kii weynaayna gudaha ama silga ayuu soo dardaray, sidaa ayuuna ku qarxay baaxad 5 kilometer in ka badan ayuu gebi ahaanba burburiyey. Dad badanna ayaa guryo ku dumay sida wararku ay sheegayaan. Hase ahaatee Cali Jayte ayaa shalay galab ku soo laabtay, maadaama Cali Jayte in ka badan deegaanada Hiiraan 99% uu ku xureeyey ururka Al-Shabaab, asigoona ka dilay 100 iyo 100 ururka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli aad u murugaysan ee magaalada Baladweyne. Allaha u naxariista ayaan laynahay dadkii ku halaagmay ama ku dhintay ama ku shihiiday qaraxyadii ka dhacay Baladweyne. Ururka Al-Shabaab ayaa nafta ka sii baxaysa, awooddoodiina waxa ay noqotay in ay isqarxiyaan, laakiin furimaha dagaalka aysan ku dagaalama karin. Dhinaca kale, wiilka Xasan Daahir Awees Ibraahim waxa uu la dhintay. Cabdullaahi Nadiir waxa ayna wada saarnaayeen sida wararku ay sheegayaan gaari uu darawal horjoogaha ku saddexeeyey. Cabdullaahi Nadiir waxa u dhexeysay haweeney la dhalatay Xasan Daahir Awees 1-dii bishan ayuu u soo dhammaaday maalmahoodii wasaqaysnaa. Labada sargaal oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa loogu aarguday Taliya Farxaan Qaroole oo dhowaan ku dhintay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basro iyo nabadoonkii Beelweynta Xawaadle ee lagu dilay jiidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan. Wiilka Sheikh Xasan Daahir Awees waxa uu ka mid ahaa saraakiisha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab sida wariyayaasha inta badan ay soo tabiyeen. Hase ahaatee, dadka qaar ayaa waxa ay dhahayeen halkaasi waxa uu u joogay inuu beero tabcado. Si kastaba ha ahaatee, dhaxal sugihii Al-Shabaab caawa waa geeri, taasna farxad weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka 3-aad ee ugu awoodda badnaa ururka Al-Shabaab. 3 maalin ka hor, Beelweynta Xawaadle ayaa waxa ay dileen nin awood badan oo $5 milyan ay dul saareen dowladda Maraykanka. Jiidda hore ee dagaalka ayaana lagu dilay, waxaana lagu magacaabaa Qoorgaab. Cabdullaahi Naadir, oo sidoo kale loo yaqaanay Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yariisow iyo Cubeyd, wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii Al-Shabaab. Wuxuu soo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda iyo madaxa warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Horjoogahani wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka ugu dhawaa hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane Abu Subeyr, waxaana loo diyaarinayay inuu bedelo amiirkooda hadda talada haya Axmed Diiriye Abu Cubeyd. Bishii Juun 2012 ayay dowladda Maraykanka madaxiisa dul dhigtay ilaa $3 milyan si loo helo macluumaad gacan ka geysan kara in la ogaado halka uu ku sugan yahay. Waxaana ugu dambeyn xogtiisa helay sirdoonka Soomaaliya ee NISA, isla markaasna loogu aarguday Farxaan Qaroole iyo Nabadoon Cilmi Hagarguure. Dowladda waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo wada shaqayntoodu ay fududaysay. Dilkii horjoogahaani cadowgu ku ahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu ka dhigan yahay dilka dhaxal suge Cabdullaahi Nadiir? Dilka Cabdullaahi Yare ayaa ka dhigan in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay dib u bilowday ugaarsiga horjoogayaasha Al-Shabaab oo aan wax khatar amni ah dareemin 5 sano ee Farmaajo iyo Fahad Yaasin ka talinayeen dalka, isla markaasna gacan saar xooggan ay lahaayeen. Sidoo kale, dilkaani ayaa la micno ah inuu durba dhaqan galay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuu bartilmaameed yahay xubin kasta oo ka tirsan Al-Shabaab, loona baahan yahay in shacabku ay ka fogaadaan meel kasta uu Shabaab joogo. Intii u dhexaysa 2008 ilaa 2017, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Maraykanka ayaa sidan oo kale duqayn ku dishay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood ajaanib ahaayeen. Hase yeeshee, duqaynta caynkan ah ayaa hakad gashay 5 sano ee uu Farmaajo joogay, maadaama uu yidhi wax lama duqayn karo. Ururka Al-Shabaabna ay xidado yeesheen, aadna u taajireen, aadna awood ugu yeesheen, sanad kastana $30 milyan ka badan canshuur ahaan ka qaadi jireen ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fakhi ayaa xaqiijiyey in dagaalka cirka ah
ee ka dhanka al shabaab ay ku soo biireen diyaaradaha turkiga ee isku jira kuwa sirdoonka iyo kuwa duqeyntaba hore waxaa Soomaaliya uga howlgalayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka kuwaas oo culays xoogan ku hayay al shabaab imaanshaha Bayraktar TB2 ayaana al shabaab uga dhigan culays kale oo xoogan iyo cabsi walwal ah isla markaasina garoonka Muqdisho inay ka soo duusho ayay waxa ay wax ka duqeynaysaa furimaha hore ee dagaalka ee Hiiraan jubooyinka iyo shabeellooyinka si kastaba ha ahaatee ururka al shabaab isbuucaani horjoogayaal sarsare oo aad u weyn ayaa laga xasuuqay dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka